runaanti farxad weyn inoo tahay haddii aan ahay wasaaradda beeraha. Haddii aan u soo laabto tababarkan, tababarkan waxaa fulinayo, waxaa laga soo qabtay Kismaayo iyo Baydhabo, hadda waa meeshii saddexaad ee lagu qabanayo Jowhar. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedkan Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar kusoo gabagabeysay tababar muddo soconayay, kaasi oo loo qabtay qaar ka mid ah bulshada beeraleyda ah ee magaalada Jowhar. Mas-uuliyiinta maamulka degmada kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ayaana goob joog ka ahaa gabagabada xiritaanka tababarkan. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtar Baare iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolkan Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa ka hadlay munaasabadan. Run ahaantii waa ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha iqaayaha leh ee lagu soo xirayo seminaarka socday 10 maalmood. Waa qiraa 10 maalmood dadkii kulmay inay kala faa'iidaysteen. Badanaa waxaa umaleynaa in oo laga faa'iidaystay seminaarka dadka la siinayay, markee habka cusub oo loo sameynayo maxaa ladhahay wax soo saarka dad nooga aqoon badan ma laha haddaan nahay degmada Jowhar. Waxa waaye wax waliba oo la sameynayo waxaa ka horeeyo in loo helo deganaasha loo helo. Annaga deganaasha ma haysani oo dhinaca biyo haddaan ka hadlo, beerihii soo bixi lahay waxaa dhibaateenooyo biyo. Waxaan umaleynaa gu iyo deer waxaan ku dhex jirnaa biyo oo ilaa haddana wareerinayo oo qaab aan magacaysi aan weligeyna arkin nagu hayo. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno gabagabadii seminaarkii socday muddada 10 maalmood ee loo qabtay iskaashatooyinka iyo tiimkii ka tirsanaa wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaqiiqdii waa dareemi karnaa in la kala faa'iiday maadaama 10 maalmood loo fadhiyey si wax dad qof waliba qof kale wax ugu kororsan lahaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii kasoo qabanqaabiyey iyo dadkii bixinayay seminaarkaas qiimaha badan leh, horumarka badan laga sameeyey. Koley waxaa u nasiib, waxaa ladhahaa qofka nasiib marna wuu yeelan karaa marna nasiibkiisu baardareen karaa. Hadda waxaa nasiib u yeelateen 10 maalmood hor fadhisaan dad khibrad u leh wax soo saarka tiknoolojiyada u dambeysa sidii loogu faa'iidaysan lahaa. Laakiin waxaa nasiib daraa inaad ka faa'iidaysan waysiin idinkana ama aa u gudbi weysiin dadka idinka dambeeya. Marka waxaan rajaynaynaa inaad gudbi doontii hadduu ilaah yiraa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan Hirshabeelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare ayaa la dardaarmay dadkii qaatay tababarka beeraha. Hadaan taas meesha uga baxo, tababarkan wuxuu ku saabsanaa sida loo sheegay oo aan arkaynay horumarinta beeraleyda, wax soo saarka casriga ah. 10 maalmood wixii la baranayo waxaan isleeyahay waa aad u wanaagsan. Wixii aad barateen inaad iskaashatooyinkii aad gaarsiisaan shacabka kale la gaarsiiyaan idin faraynaa, aadaan u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadcelinaa ciddii soo abaabushay, fanka ku bixisay, macalimiinta ku bixisay hay-adda FAWA. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Shirkana waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedkan Hirshabeelle waxa ay muddooyinkii dambe ku howlaneed tayeynta beeraleyda deegaanka. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.